dolada itoobiya ay kula kacday falkii foosha xumaa ee adduunyadao dhan ay la yaabtay shirqoolkii ilaahay uu ka badbaadiyey madaxweynaha ayaan rabaa inaan horta cambaareeyo runtii waxay ahayd dhacdo foolxun madaxweyne adiga marti kua ah inaad shirqooshid haddee taas waxayna tusaysaa xumaanta iyo naceebka etoobiya ku jira siday soomaalida u necab yihiin waxaad og tihiin inay waddankeenna kusoo xadgudbeen ee baddeennii iyo deegaanadeennii ay rabaan inay qaataan dhacdadaas horta waa cambaaraynayaa deegaano soomaaliya ay leedahayna etoobiya ma qaadan karto inshaa allaahu tacaalaa dadka soomaaliyeedna way soo jeedaan wayna isku duuban yihiin xadgudubka etoobiya iyo neceebka etobiya iyo jirnaceybka soomaaliya diidka ee ku jira waa arkaynaa inshaa allaahu tacaala laakiin maalinteeda iyo goorteeda ayaan ka xisaabtami doonaa taaka dhulkeenna ka mid ana ma qaadan doonaan midnimada iyo wadajirka soomaaliya ayay soo dadejinaysaa waa taas dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaanba inay intay gacmaha isqabsadaan cadow gudaha ayaan la dagaalamaynaa argagixiso ah ee weliba aan isleeyahay ayagu qudhooda gacmo shisheeya ayaa ku jira waxyaabaha abuure ayay qayb ka tahay etoobiya cadowga shabaab ee nahaysta dadka hubkasi ayay ka mid tahay waa ognahay annaga kuwaas ayaan la diriraynay waa u samraynay inay maanta ayadu ay soo xadgudubto madaxweynihii marti oo adsababa jooga ay isku dayaan inay shirqoolaan ama shirki ay ka baajiyaan arin foolxun ah oo adunyado dhan ayla yaabtay ay ka mid ahayd marka dadka soomaaliyeed waaan leeyahay kuwaana qaata arinkaas aan u midona cadowgaas dibada kasoo duulay ee damaca unoo liiale tan kale madaxdii hore ma garanaysa ii sheeg oo uu ka mid yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo bartiisa facebookga qoraal uu ku soo qoray ayaan arkaayey oo uu leeyahay madaxweyne sheekh shariif ayaa hadalka laga joojiyey waana kaxuma runtii waa waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan maqli jiray wer heblow hilmaan dhowida umul miyaa tahay ama heblaayey hilmaan dhowida ama umal baa qofku lowshadho ahan maqli jiray madaxweyne maxamed bdulahi farmaajo

waxaa kaloo jirta duulaankii habeenkii ka dhacay meesha la ydhad htel maida lagu soo aaday anig hotel maid dadkii lagusoo duulay oo habeenkii afar saa abada ku bilaabatay ilaa waaberiga xabadda ay ku socotaya ka mid ahaa shabaab ma ahayn xildhibaano qaran iyo madax dalkan soo xukuntay ayay ahaayeen idinko dhan waa ogtihiin habeenkii oo dhan ciidamadii qaranka egorgor iyo hirmacad iyo habeel iyo waraab iowarigajoogaoo dhan ayaalag soo aamadaadaoogamia madaweynaha uu leya hadala laga joojiyayaamid a dad u dilaoagr udira w aaag ji aad loi in diyaaadii halkan ka qaaday madaweyne hariif amd iyo madae xahkh maamuud ee u socotay meeha layidhaad beldweyne inuu yii ma soodegi ara ilaa ay iaa a hamaado hawadaasay wareegaysaa ninkii sameeyu ah madaxweynaha uu leeyah hadalaa laga joojiyey shirkii ka dhacayay caleemasaarkii kismaayo ninkii u diidayoo ahaa ee yidhi ma aadi kartid marka dhacdooyinka uu maxaa cabdulaahi farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin aniga adduun iyo aakhara marna ma cafin doono inshaa allahu tacaala sababtoo ah muwaadin soomaaliyeed xildhibaan qaran ee hoteel deggan ee habeenkiioo dhan ay xabad ku socotay ayaan ahaa

aniga w dhibaatadu ii geystay anigunbaa afin kare qofna qof iima cafin karo sababtoo ah annagoona waxba galabsan habeni dhdad badanoo soomaaliyeed muwaadiniin a ku dhintay waxaad kale ogtihiin dhacdooyin ubug ahoo wadankan aan weli ka dhicin madaxweyne maamed cbdulaahi farmaajo ninkii ugu horreeysamey a cabdirmaan cabdishakuur waadogtihiin waa la weerarau ku weeraray aragtidaada iga badelanlii wa kalema ahayn afarnin an nin oo dhallinyaroa oo ciidamada xooga ka mid ah ayaa lagu dilay kabahoodana waa lagu duugay laakiin maanta maxay taagan tahay ajandaha ku soo laaba bisay taagantahay ee dil ma taagna ajandaha ku soo laabana wax barobaleen ah io wax culays o ay leedahay ma jirto marka ninkii mataqaanaa diyaaradna kuu diiday diyaaraddaa saarneed inay degto hoteelkaa deganeed kugu soo weeraray dhallinyaro soomaaliyeed kabahooda ku duugay ma garanaysaa iosheeg baarlamaankii soomaaliyeed waa iga aragta beddelantihiin

waxa bad la yiraadana ma jiraan cid baarlamaan laga mamnuucayna ma jirto marka intaas ayaan rabay inaan sheego qaladkii ugu weynaa ee madaxweyne soomaliyeed uu sameeye madaxweyne mxaad abdullaahi farmaajo adigaa sameeyey annagaa joogno kula soo haqaynay marka waxaan leenahay dhegahaadii afkaada ais malaan aad iy aa a umahadsantiin